مظاهرات لغاقر سوهور جيدو ديل كي تاليا قيب تا بوليس كا قوبل كساح الگاشان لعبد رساق يوسف محمود عصير ومال انتي شالي دبلي هبيساني كود ديشي قوبل كساح ايامان تا وحاو كد عايمة غالة عير قابو مظاهرات كانوا سعودي ساعدو ايا وحا قوب تسو قاري عيدا مدى كالدوان اي قران كا كواسيو اسكو داي ييين اي توجيان مظاهرات كاسي وحانا هديك سنة يين نوعية دا رساس دا اي كالدوان سي اي وكال دريريان مظاهرات ايا شاسي هسي ياشي مجران دا وعيو يردي مشاكا دا شاي مظاهرات كاني مارك لغا ريبو دا وعيو فضود او انتال اوغي اي سو قاري سراكيل كاترسان عيدا كا ملتاريغا dadka mudaharaada ayaa waxay ku doodayeen in cidii ka dambeysay dilkii taliyaha berbera sharciga si degdeg ah loo soo hortaago waxa weeye geesigii u dhashay gobolka ceerigaawo oo laga qaaday halka oo beddel loo geeyay halka oo lagu dilay dagaal qorsheysan oo lagu dilay shaqo qorsheysan oo lagu dilay wax loo qoolay ayaanu ka mudaharaadnay oo dadkii ka go'day waxaan ugu baaqaynaa degdeg wax uga qabtaan degdeg wax uga qabtaan kana soo urtidna ilaa nimanka wax laga soo qabto maam nimanka maamulka ka dambeeyay wax laga qabto wax nabad gelyo ka dhacayaa majiyada dawladda maanta jirta subaxda saakana waanu ka soo urtidna mudaharaado laga soo urjeedo taliye qaybta cabdi saaq yuus maxamed oo shalay lagu dilay gobolka saaxid shir qosaysan oo halkaas lagu dilay dadana dadkii aaskiisa ku baxay ee uqaashi iyo dhalinyaradii ehelada aha oo loo diiday saaka inay galaas inay berber galaan een xukuumadda mudaharaadkan kaga soo horjeeday ayaan maanta halkan anagu ku qabanay markaan ka hadlo geeridii naxdinta lahayd ee ka dhacday berbera ay ka dambeeyeen mas'uuliyiinta ugu waaweyn berbera maayarka een cali xoor barisaa ku xigeenka een labada saddex wuxuu ahaa nin soo halgamaa waxa lagu dilay shil qorsheysan oo uu ka dambeeyo cali xoor dhaga weyne waxaanu aad iyo aad uga mudaharaadaynaa عندن ماير كمجال هذا بربرة واحد وقعد صرينا بدح وينها إنه ساقب توقع عن كل ليشة عبد الرحمن أحمد السري الشبكة عالمي جهرونك مجال هذا عير جابو